فانا معلم هورتا سو وليز واخ غير قبر كشغينا ماركي نيل سومالييدو سياسي هو فارح معلم لي يراهو كينيا كسو هدل او قبيله له بينا واي ديباتاي كشغينا دحايا وا مقلي وانا ارك فارح معلم انيغا وا مقلي وا ما اقان وانا كو مقلي اما ان كو اركي جيري اسو اون حمان كشغيا وليي فارح معلم وا وناس كشغينا مارك دولت كستا او اما مدة كي او كمد احاي هاجر هاتو اما مدة سوماليات هاتي لك حضو لك حنو كاستاقا سياسة اصو مدة ايتوبيا برابغانا نالك جرى اصو مدة سوماليات برابغانا اصو مدة كينيا برابغانا هدا ويلشي مع وسلي دا هايو ايو غريه يقيلو نكالب حيل عدو قسكو حرينا وحولي هاي واقبين له بينا وارفارحو ساس ماهو والالكيو ساس ماهن ساس ماها ولا حاند هوبينا رفري لو تكس عكا هذا شاهي اسكا هوبي دولة الصومالية دو حس الشيخ محمود مدحوين كي هاي أنك حبت الشباب كل ذينا لسيدا قري آكان لما سيدا قري دبجاح لما سيدا بابور لما سيدا تكنيك لما سيسا فيري ويلشان وقريها قيلون كلب حين دولة هدين وحقول لما نقبتنا دولة نبدا قريا ايغو هيستو قالو نقلا بحي دولة دا لجوغين دولة دا وحكومة نبجري هدا يمد استيت تاي هدا يمد سوماليا تابا قف كستا او دقال كاس وحكا الشيغا اما سوم ايضا كاس وحكا الشيغا انا قا وحان اونس بينينا ودا ولوليه ودا اونس بينينا ودا اونس بينينا وحوائلو الشباب كعسينا الشباب نيه dadku nahay al shabaab ku waa badan yahay oo bulshada qaybeeda kala duwan waa ka buuxa waa ogna kuwa baarlamaanka Soomaaliyeed ku jira lahay waa qabiil la hubeyna war madaxweyne Xasan Sheekh iyo dawladdiisu iyo ra'iisul wasaare Hamse way hal weydiyo haday qori aan ka loo keenin anaga haday ku karoon loo keenin hal weydiyo waxaan risaasta rideyna ahayn ay dawladda ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay nagu og yihiin haday jiraan ayaga hal weydiiyay wasiir gaashaan dhig war qoryaan dadkan wasaa heysta galoonay kala baxeen dawladna wax ugu dhibi mahay cadawgooda dhibaatooyin ceelshi ka gubay oo guriyi ka gubay oo dhibaatada arta u geystay oo ilmaha caruurta ahood arkayseen oo teendada lagu aruurinayo hilibkooda kalaay ayayna iskaga bixiyo waayaan maxaad u leedihiin waa qabiil la hubeyna maxay qabiilkii aan loo hubeyna qabiilkii aan loo hubeyna qabiilada Soomaali hubkooda laga dhigo haya qabiilkii aan loo hubeyo haya yaa ila dirinaya war waxaas ilaahay ka cabsada shabaab hadda Soomaali waa ka buuxdaahe ninkii shabaab in la la dirin rabo oo anaga lagu dhex gabanayo shabaabkaaga iska aad xabad soo qaado la safo ama waa ka adkaanayn ama waa laga adkaani labadaba mid noqolay mid saddexaad oo berga kadib aan isku dhex qarsanaanayno anigoo isku shaatiyaag ma jirto berga kadib isku shaatiyaag kaamayn dadka Soomaaliyeed waa isku shaatiyaal ag yahay waa isku dheer ag yahay waa isku wada qabiil laakiin shabaab iyo Soomaalida kale berga kadib isku darsanaame ma isku darsanaanayso ninkii shabaab taageeri rabow shabaab toos ula safu ciidana la hubeyna iyo qabiil la hubeyna iyo walax beena ha ku leexleexane oo beesha caalamkana been ha ugu sheegin dadka Soomaaliyeedna been ha ugu sheegine qori aaka cid la siiyey iyo qabiil la siiyey ma jirta inta dagaalku ka socdee dadku qoryahooda geelay kala baxeene guryahoodeena ku haysteen mugay dhib arkeenna waa iskaga xureeyo haa waa waxay ugu talagaleene shabaabkaaga la safo annaga meelaha kalaha loogu soo leexleexanayne ilaahayna kaa warrisiye anugu ilaahay migow kaa warrisiyeena waa kugu garanay bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaareynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega dhamays balaas waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban kuwaas oo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel macaamil ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneynin muddo 7 sidoo kale macaamil ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneynin muddo bil ah macaamil ku dooro xirmooyinka adeega dhamays balaas xawaare sare oo aan xaddi lahayn
macaamil uga shuba xirmooyinka adeega dhameys balaas adeega ee dahab koor nambarka xidig 1 ebar 1 afar gees adeega ee dahab reseller koor nambarka xidig 300 afar gees ugu dambeyntii waxaad bedelan kartaa airtime ka kuugu jira adigoo garaacaya koor nambarka xidig 200 afar gees macaamil xirmooyinka adeega dhameys balaas nafsadaada ku soo